guddida masaajidka xaafadda balaas ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lacag dhan $6,500 kala wareegay Sheikh Cali Dibil oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer. Lacagtaasoo loogu talagalay in dhul loogu iibiyo masaajidka xaafadda balaas oo muddooyinkii u dambeeyey qaaran loogu ururinayo dibriska masaajidkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheikh Cali Dibil aadan, waxaana uu mahadnaqay dadka muxsiniinta ee kasoo qayb qaatay qaarankaasi lagu dhisayo masaajidkaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddida dib u dhiska masaajidka xaafadda Balaasa ee magaalada Burco, waxaanay bogaadiyeen isla markaana u mahadnaqeen dadka muxsiniinta ee kasoo qayb qaatay dhismahaasi lagu kordhinayo masaajidka xaafadda Balaasa ee magaalada Burco. Magacaygu waa Cali Dhimbiil Aadan. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa masaajidka galabta lacagtii dhulka masaajidka loo soo ururiyey ee ay dadka muxsiniinta ay soo baxsadeen. Marka lacagtaasi masaajidka dhul uu u baahan yahay oo dhulkii cidhiidhi ku noqday baa loogu iibinayey. Sida imaamka masaajidka iyo guddida masaajidku ay sheegeen, laba balood weeye dhulku ee ayna tuseen. Labadaa balood waxaa lagu qiimeeyey bay yidhaaheen 8,000. Marka 1,000 qoladii dhulka lahayd baa ayaa ku darsatay, kuna gabadh muxsinada 500 la gabadh muxsinada oo magaalada abaa bixisay. Annagu 6,500 bay ahayd baahida la gudbiyey ee xaggaa loo gudbiyey masaajidkaasoo uu hawshiisa abaabulayay Xaaji Axmed Cabdi Jaamac oo Sacuudiga jooga. Waa abaabulayay 6,500 bay ahayd lacagtaa halkaa. Markaa 6,500 ee ay dadka muxsiniinta ee masaajidka soo gashadeen baan wareejinaynaa. Imaamkii masaajidka iyo guddidii masaajidka iyo qoladii dhulka lahayd ayaan ku wareejinaynaa. Lacagtii waa taa. Waxaanu leenahay dee masaajidada, innal masaajida lillaah falaa tadcuu maca allaahi axadan, masaajidada allah iska leh. Dadka muxsiniinta ee masaajidada lacagta ku soo bixiyey ee ragga iyo dumarkaba leh, ilaahay waxaanu uga baryaynaa muxsiniinta, waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu muraadadoodii wanaagsanaa ee ay hantidaa ula baxeen ilaahay u aqbalo. Ilaahay bay dadka jannada iyo guryaha jannada ilaahay ku abaalmariyo. Ilaahay ubadka ugu barakeeyo, adduunka ugu barakeeyo, irsaaqada ugu barakeeyo, adduunkooda iyo aakhiradoodaba ilaahay ugu aslaaxiyo. Dee waxaanu ilaahay aanu uga baryaynaa galabta waa ducowni dadkii muxsiniinta ahaa ee adduunkaa soo baxsaday in ilaahay qof walba muraadkiisoosan u gaadhsiiyo, wixii caafimaad caafimaad darro ka cabanaya in ilaahay caafimaad ku siiyo, wixii ubad la'aan iyo ubad xumo kaga cabanaya in ilaahay muraadkooda siiyo, wixii xanuunsanaya in ilaahay caafimaad ku siiyo. Kolley muddo 7 bilood ka hor waxaanu duubnay kaliya aanu dadka muxsiniinta kaga codsanayno inay masaajidka dhulkaas ay u soo iibiyaan iyo baahiyo kale aanu ku lamaanayno ay mancaamadyo ka mid ahaayeen. Laakiin alxamdulillah maanta waxaa suuro gashay baahidii ugu weyneyd oo ahayd in masaajidku dhulka ku xiga si ama isaga loogu ballaariyo ama mancaamad looga dhiso loo iibiyo oo loo waqfo. Markaa maanta waxaa la wareejin doonaa lacagtii dhulkaasi lagu qiimeeyey. Waxaanu markhaatikan lahay lacagtii dadka mas-uuliyiintii soo baxsadeen, jisa allah khayr, ilaahay meesha ay ka soo saareen khayr ha ugu bedelo, ilaahay miisaankana xasanaadka ha u saaro. Lacagta wayna soo gaadhay, tiradana soo gaadhay waxa weeye 6,500. ilaahay waxaan uga baryaynaa nimanka dadkaas soo ururiyey sadaqada in ilaahay janna soo fadowso, in ilaahay magaranta iyagana siiyo. ilaahay ayaan uga rajaynaynaa sida ay nooga fadxiyaan, in ilaahay uga fadxiyo. Labadaa barood waxaa lagu qabay sida waadadu sheegeen ba lacag 8,000-na 8,000 kuna anaga dhinnay oo masaajidkan ku darsanay. Sida ay dee sheegeen 6,500 dibadda laga soo ururiyey, 500 gudaha ayaa laga helay oo gabadh muxsanayadana la baxday. Marka iyada gabadhta waxaan gudoonay 6,500. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, mardi masaajidkii dhul inoo helay oo inoo koray, dee waa khayr weeyaan dhammaan dadka jatagalaa khayr dhammaantiin. Ifi aakhiraba qof walba niyadiisa oo saalixa oo magaranta ilaaha ka aqbalaan leenahay. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.